السلام عليك السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك. كمان ده ديوا أي واحد يسعد كمريان ودوين كم جالد مقدشو كواسي أو ماموس يا دلشده نبينا محمد عليه السلام وعلبيه تبان كربيع الأول وهيكون بيجنت هاي دلشده يسا سند ولي عمرك حلي جل جاره أي على ماموسا دت كان أي يجو واحد وتان على مو وكحرني يا هاي مجا نبينا محمد عليه السلام يسدو كلي استعمك على الدين يا أو أي كم ماموس يا مالنتان وين dad aad u fara badan ayaa la arkaya iyagoo koox koox u maraya wadooyinka magaalada Muqdisho kuwaas oo isugu jira rag dumar iyo sidoo kale caruur meeshan aan ku suganahay degmada Shibis waxaa ku yaala maxfal weyn oo la isugu tago kumanaan dad iyo waa ayaa xilligan aan idin la hadlayo ku sii qulqulaya waxaana la filayaa inay ka soo qayb galaan culimada u diin waaweyn iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxa la jeedin doonaa khudbadooyin ku saabsan taariikhda nabigeena Muhammad (alayhi salaam) dugsiyada intooda badan waa dugsiyada quraanka iyo goobaha waxbarashada ayaa xiran iyadoo shaqaalaha dawladda dalkooda fasax ay ku jiraan qaar ka mid ah haweenkii aan kula kulanay wadooyinka Muqdisho ayaa waxa ay ku wareysanay weynanta maalinta weyn maanta waa xafladda xabiibka weynantiisa masha Allah dhalashadiisa aad iyo aad u faraxsanahay hadda waa sabaxna waa noo jeedaan xabiibka ku tawasuleena hadda intaan iyo in lamidana xabiibka weynantiisa ma ahan laakiin muxuu ahaa shacarka islaamka iyo xabiibka dhalashadiisa maalintii islaamka u soo gaartay nimcada iyo simaaraha iyo waxaan laga sheekeynaa ilaahay oo nimcan ugu maneystay ummadda muslimiinta maxamediya ayaa ku maneystay intaan muxuu ahaa tabartay intaa taa insha allah socodka waxaan ka soo bilownay qolaba malee ka soo bilowday qolaba waxay ka soo bilowday tawfiiq qolaba waxay ka soo bilowday xarweyne jamacada waxay ka timid magaalada daafaheeda kala duwan qolaba waxay ka soo bilowday muxuu ahaa een meeshan een isheeg een haanta dheer qolow meel ay ka imaatay marka meeshan aan wada madalheedan kaga soo dhacnaa anaga xayib ka maatay een ku een ku tawasulayna calayhi salaatu wasalaam saligana bay qaadayna hadda waxaan u soconaa maxfalka een weyn oo muxuu ahaa isugu imaaneysa dulqa sofiya meel kasta ay joogto haa maanta kale hadda maanta kale aniga ma mal maalinan ka hadli karo ma ahan maalin aniga soo koobi karo ma ahan maalin aan muxuu ahaayey shacaarka iyo qadiyadeenna iyo maaragtay xaaladeenna ay isan aan lasoo aan lasoo weysa karin waaye calayhi salaatu wasalaam xabiibkayaga fadligiisa muxuu ahaayey dadkana waxay u maleeyaan qof socda oo xabiibka ixtifaalkiisa adiga hadduu arko hada dada muxuu aan magacaysa nimcada aan dada ka qasan ilaahay kuwaasna jabatu min raxmaaniya kuwaasna allah ku rido aan leeyahay insha allah biidni illahi kariim ilaahay soomaali khalqi nabi maxamed calayka salaatu wasalaam dhalashadiisa qofkaan ku faraxsanayn maanta annaka nalama ahanin caadi annakusa waxaan nahay dadka suubanaha alxamdulilahi calayka salaatu wasalaam u tabarusaaye u tabalucaayey oo caweye maalin ku sallinayay maantase waa maalinka u noo dhashay waan u soo banaan baxnay oo basharka u taagan nahay oon doonayna inaan ku guulaysano aakhiraya adduunka soomaaliyana waa dowladda ugu fiican oo diinta nabi maxamed calayka salaatu wasalaam ku dhaqanta oo ku dhisata oo ku dhaqan oo ku taagan tirirkeeda ilaahay idankiis haddana waxaan doonaynaa inaan sii labalaabno beynillaahi kariim intaan garanayn inta gar ciyaalkaas irarkaad u jeedaahu salliga nabiga way iga dheeraycalayka salaatu wasalaam waa lagu abaa sidaad arkaysaanba gaadiid lagu soo xiray sameecado waaweyn ayaa ka qayb qaadanaya xuska maalintan. Zikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.